qofkan gar wuxuu dhahay goorma ayaad isaroosaysiin labadiina yaa jaceylka hor sheegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waadin salaamna dhammaantiin maalba dunida ka deegtaan. Waa sabar woman iyo sabar waxaan leenahay soo dhawaada mar laad mar saddexaad youtube channelka daawanaysaan nita official. Waxaan leenahay maanta video cusub aan wadaa, laakiin video wanta u dhigilinkahor soo dhawaya mase adaa hadlaysa aan meesha waa iska leeyahay maalin walba ku jira meesha ma ka maqnayaadi. Okay, yes, horta waa aad iyo aad u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan ku faraxsanahay dhigilinkiina commentiyada wanaagsan aad noogu soo qorisiin, sida wanaagsan aad noola socotiin dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabno videogan wuxuu ku saabsan yahay su-aalo aad nasoo weydiisaytan janaalka beera. Haddana waxaan rabnaa qaybta labaad inaa halkan ka jawaabtiin insha allahu tacaala su-aalihiina inaan ka jawaabno. Waxaan rajaynaynaa inta aan ka gaarno inaan ka jawaabi doono. Yes, su-aasha ugu horeysa waxaa lahay besti koobal su-aal ma qabo saad isku la egtihiin baad iskugu nuureysaan kiibgo anoo ka dheeraay waxaas dhir ma lahayn waxa u aqaanaa saa'ida u aqaanaa dadka xataa uguyiin qofkan kale inta wuxuu dhahay from gaalkacyo waa in islaam reer gaalkacyo qofkan wuxuu dhahay su-aal waa ka dhantiin keep going brother and sister waa mahadsantahay qofkan wuxuu dhahay su-aasha kowaad waxa waaye anita beero qosolka maa ku jeclaatay su-aasha labaad wuxuu dhahay yaa labadeena yaa labadiina daryeelo jaceylka labadeenaba yaa saduqaad badan markii uu isku dhaci maayo aniga wacada ama duqaadka wejiga ayay ka muuqataa inkastoo aan duqaadkayga yani maya yar yahay ku socaaday lisfashilahay qofkaa wuxuu dhahay najiib wuxuu dhahay saddex su-aala idin weydiinayaa kow kiine maseer badan kiine tanaasul badan ma maasantiin abeer iyo meesha ama tanaasul labadeenaba mar ayda mar aniga su-aasha kaleetana labadeena yaa maseer badan labadeenaba laakiin saa'id yaa adiga kiine carab badan kiine carab badan kiine xanaaq badan marka markii wax la dhaho oo xanaaqa adiga bas waxaa ka fahmi kartiin sacwa horta dumar iyo rag isku mid maahan. Ragga aad u dulqaad badan yihiin faanti gabdhaha waxaa laga yaabaa waxyaaba waxayhayn inay ka xanaaqaan waxyaaba waxayhayn inay ka maseeraan oo malo caamileed waxaas camal raggana aad u dulqaad badan yihiin malo malo isdaad yacni qofkan maanta caamileed waa waca wuu iga qaban waaye haddana maalka kabacdi waa ku celi wuu iga qaban waaye aan isla markii waa xanaaqaa shakiya laakiin as waxaa laga yaabaa dhowr mar inuu isoo waco isdhaho hoola heesaa waxaas camal raggay gooni u tahay anaga dumar haddaana xoogaa kasto waa iska xanaaq badanna maanta qofkan gar wuxuu dhahay goorma ayaad isaroosaysiin labadiina yaa jaceylka hor sheegtay su-aasha saddexaad tiina waxbarasho ma maleysiya u imaadeen mise jawaab u cad su-aasha kowaad goorma ayaad isaroosaysaan taas waxay u baahan tahay wadatashi ka fikirid laakiin idinka wax la iska fahmo ma dheero laakiin maalin hebel mani lahayno ama bil hebel mani lahay tan kaleeta wuxuu dhahay waxbarasho miyaad maleysiya u imaadeen maya okay qofkan kaleeta wuxuu dhahay neemkaygu waa mubruuq mubaarak faron jigjiga su-aal idinma weydiinayo laakiin waxaan idin leeyahay waan idin taageeraa lamaanaha guuleysta lamaanmahadsan tahay mubaarak daily contentii wuxuu dhahay gobolka qurux badan ayaa tihiin su-aasheeda koowaad xiriirkiina dhab miyaa labadiina yaa jaceylka hor sheegtay meeqa isla socotiin xiriirkiina goorma isguursanaysiin su-aasha kowaad waa ka jawaabnay su-aasha labaadna labadiina yaa jaceylka hor sheegtay asiga su-aasha kowaadna maxay ahayd xiriirkiina dhab miyaa kikibi wuxuu dhahay marka koowaad waa idin salaamay labadiina waxaan ku weydiiyey labadiina yaa jaceyl kor shigtana waa ka jawaabnay waxaan idin leeyahay kiib joogin lamaanaha qarniga su-aal waad ka dhantiiyey qofkan kale wuxuu dhahay maasha allah lamaano qurux badan su-aal maxaa sabab u ah in jaceylkiina ama xiriirkiina bulshada usoo bandhigtaan from jabuuti madaxaa noo saarantiin haddaa tegilaa jabuuti
waxaan noqon lahaa cadtuuti yaaday sharma boy legend legend waan salaamina reer jabuuti een labadeena bugaanka waa leen fahmiyo labadeena baa saqadeen wax markii oo la sameynayo inta la isla tashto oo go'aan labada qaato waa muddo badan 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 la fikiray haw ma leeyeen waxa oo inta qofku ku soo dhacay oo hore ma ahan saas yes ee qofka kale wuxuu dhahay Cali Cali intee rajaynaysiin mustaqbalka inaad ku aqal gashaan taas waa ka hadalna laakiin su'aashu ugu dambeysa waxa waaye abeera iyo ayaanita su'aal waad ka dhintiin walaalayaga su'aashu ugu dambeysa qaadan doonaa waa maarsanta walaalkay qofkan kale wuxuu dhahay asalaamu calaykum abaayo abowe wax su'aal idin weydiinaya kiib goomis loo kala kiib goomin dadka qofkan wuxuu dhahay asalaamu calaykum ayaanita iyo abeera kee jecel koo sheegtay maxaa u joogtaan wadanka maleysiya ayaanita ma laga yaabaa haddaad guursato inaad ka fadhiisato social media gaasha afraad waxaa rajaynayaa labadiina jeceelku guuleystay inuu noqdo tijaafi tan oo ugu dambeysa haa talawaad haa maxaa ahe waxaa lagu dhahay ma laga yaabaa haddaad guursato inaad social media ka fadhiisato horta markaas uu gelina waa ku wada tashano soo ma laakiin haddii oo ani ayada aan ka wada tashano waxaa laga yaabaa inaa iska dhaafo ama inaad sii wadeen labadaba way noqon kartaa boqolkiiba kontan waaye sababtoo ah mustaqbalka wax dhici doona anaga ma sheegi karno laakiin waxaa rajaynaynaa yacnii markii laba nolol ay kaltaa social media iyo nolosha kale laba waaye sababtoo ah nolosha kale markaa gasho waxaa u baahan tahay inaad shaqaysatid waxaa u baahan tahay inaad nolol cusub dhisatid waxaa u baahan tahay inaa yacni ciyaalkaaga ka fikirtid gurigaaga marka waxaa laga yaabaa inaa jaanis u helin waana laga yaabaa inaa jaanis u helin yes su-aasha kowaadna maxeed tan hore waa ka jawaabnay waxaa u joogtiin wadanka maleysiya dalle yes ugu dambeyntii su-aasha u dambeysa soo qaadanayna su-aasha u dambeysa waxaa la dhahay ayaanita weydiinaya su-aashaan okay nasteexa cabdirashiid ana maay soo gashay asli ma weydiisiin idinka maxaa waay su-aashaan waxaa lahay abaayo maleysiya waxbarasho maa u joogtaa labadiina se isku barateen dabeystiko saa isku barana insha allah waa ka hadalna laakiin mar kale intana waa sii fay doonaa fahmno su-aasha kowaad maxayd waxbarasho maa u joogtaa maleysiya may ugu dambeyn maxaa leeda ugu dambeyntii waa ku maadsantihiin fikirkiina ana la soo wadaagaynta wuu xanuunsan yahay yuu soo duceeyey insha allahu tacaala waxaa waaye dadkan dhan oo nasiibsanayo dad waxaa jira ducadooda ay aqbal tahay maasha allah waa ogaa inay soo duceynayaan waa ku maadsantihiin fikirka ana la soo wadaagteen dadka saaid jeceshiinna waa ku maadsantihiin marka hadalka nigu musiib badineene